2007 ani waan istaagay waxa waay taaka maani maalin dawladda aan u shaqeynay waxa la yiri niyo iska joog Nairobi aan iska joogi aan dawladda aan u shaqeynay 2013 anigaaba programkaas oo dadka lisu keenay madax ka aha inaan istaagay ma ahay waa dhaafay 2017 inaan governor u istaag ayaan baaris u tagay markii ay walaalaheen ay wareejiyeen oo ummadeena walaalaheena asar degadii la siiyey ani waa soo noqday MP baan u istaagay waxaan qaaday faatixa walaalkay adeerkay baan faatixa waan MP waan iska dhaafay ani waxaan leeyahay marka dadkeenan oo faatixa ahayno wada sinaato waxaan rabnaa leadership qof hogaamiye ka danqaray faatixa halii akhriyo waan ogolnahay kulligeen laakiin waxaan rabnaa hadda qofna anfaca inaan la soo baxno آیا کنتو خلاقی ربی تو خود ربی خواهد